السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحد يا نبت قليا يا ندين رجينا يا عفما تام يا نولل ونكسن واحد مدبدا ما قشي أما بلفكو ما قل أما سيبراتي كلاو وارغو يا دا أورجينو لقو تلمام أيو إن يهين ويتباستو متحيدن حيتو يهين يهين سيدو كله متشدودو أرنتن مرك حقيقة لغو سودة وادو رجعنو سيدايو بدن يهين لغو هودو واي دودو بني مرنا بما يسوي دي سي أرنتن وحصابي عافي ما دهان دختر ما وي دي سي ريسيرش ما كو سامي سي ما دباغا شي misaw waxaad ku gaabsatay ilaahay ayaa sidana noo abuuray oo kalmada wanaagsan baad ku gaabsatay hadii aad tiraahdo ilaahay baa sidana noo abuuray sanbaaray noo qurux badan walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwin oo waxa aan ka baahanahay lixdeedii lixaad baan qabaa hadii aad ku gaabsatay lugahayga yar yar ee mujahidin xiitada baan ku faraxsanahay hadii aad ku gaabsatay نين باني هم حان غروح وقو دضايا هادي هاد كو قابسطي نين لبا حواتو فريدا أغلي واناكسن وغروح بادان باند كو قابسطي واند كو أمانان تاين لكن إن وحسي علمي يسان لو أوغادو ولا لها وحنو شاقيا أو وحي رساج لغو سامايو أو صرفيلان سيس لغو سامايو أو إستاتيسيا دراسات لغو سامايو علمي يسان عبي كو بجرتو haweenka ayaa inta badan dadka inuu soo sokeeyaa waa inuu jecelnahay iyaga ayaana arintan inagu tilmaamay inkastoo ragga qaar ka mid ah haweenka ay ka kubab waawayn yiinba bariyahan dambe xagga haweenka ku dhawdu goobkoodu waa daciif qayb badan ay noqdeen kubkuna waxa uu ka mid ah xagga haweenka door aad iyo aad u muhiim ah ayuu kaga jiray haweenada inay ku weynaato khaasatan ninkeedu waad ugu farxaa marka la guursado aad iyo aad buu ku farxaa waa in abwaana ayaa waxa uu lahaa kubka baraxsan bawdada dultaar barida kooraarsan ka haya tusma aadam uu ku hayaa wali oo halkaa waxaad ka arkaysaa xataa abwaaniintu dumarka way ku amaani jiray sidoo kale haweenadu haddii kub weyn tahay inay quruxda ka mid ahayn oo way ka meher fiicnaan kartaa oo way ka jaanis wanaagsanaan kartaa oo kubku wax aad u qiimo badan buu dhinaca haweenkay arrinta baynu markaa doonaynaa arrintani inta badan waxay inagaga yimaadaaba dumarkeenna inagu caayaya ee inagu ceebaynaya ee inagu cambaaraynaya ayaynu ka dhaxalnaa kubabka yaryar iyo lafaha dhuudhuban haweenka laftooda lugta iyo lafaheennu maadaama isdhaleen dee hooyooyinkeena ay haweenkeenu yihiin waa isku mid laakiin dhinaca hilbiqabatinka ayaynu ku kala bedelanahay marka inagu kuma doonayno haddaynu ragganahay ninku kuma doonaye laakiin waxaynu doonaynaa lafteennu inay weynaatay adkaato ninku marku laftiisu weyn tahay ay laftiisu ay adag tahay kubkoo qura uma dhuubnine gamcahaynu dhuudhuubanahay waad aragtay baan filayaa waxaynu loo dhuudhuuban yahay adigu meelahaas oo dhan ayaa lafahoo dhan marka waa bone issue waxaynu ka hadlaynaa waa dhinacii lafaha haddaba maanta waxaad ogaataa ama xilliga ay ku tahayba waxaad ogaatee muuqaalkani ku soo gaadho haddii aad nasiib u heshay inaad muuqaalkan dhagaysato fadlan bulshadana la sii wadaago waxaan kuu sheegayaa riseerchada very reliable-ka ah ee laysku hadlaynayo very default-iga ah ee runtii aadka looga baaraan degay ee khubarada caafimaadku ay ku sameeyeen haweenaydu iyada doorda dumarkan inagu eedaynayo dumarkeenan hala haynoo daaya sharafta badan aanu jecel lahay hooyooyinkeena ayaynu waxaynu ka dhaxalnaa lafahan yaryar iyagaynu ka dhaxalnaa haddii marka aynu sababayno oo aynu describe garayno oo aynu define garayno ilaa haweenkeenii iyo hooyooyinkan waxaynu odhanayaan sidee baanu nooga develop garaysaan waxaane wax factiyana tusa wax markaa figarisana tusa wax kaleerana tusa waa tantaynu runtii usoo bandhigaynaa jawaabtu ay tahay tan weeyaan ee si scientificiga loo ogaaday waa tan weeye haweenaydu cunugeeda ama ilmaheeda waxa ay ku samayn kartaa morfolojiga lafaheedu
inuu isagu iyadu ay leedahay ama lafaha iyadu ay leedahay cunugeeduna inuu qaato. Haddaba haweenka laba maado si joogta u qaadee u isticmaala ama laba macdanoon si joogta u qaadee u isticmaala waxa ay dhalaan rag lafa waaweyn, waxa ay dhalaan rag markaa lafahoodu ay waaweyn yihiin. Yacni waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno boriga, waxaynu ka hadlaynaa booniska. Haddaba haweenka qaata labadan ama isticmaala waxa ay yeeshaan lafa waaweyn, waxaana ay dhalaan rag lafa waaweyn. Markaa su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay, haweenkeenna ama dumarkeennu labadan ma helaan? Waa labadani way isku xidhan yihiin, waxay sisiiyaan straight ama wax loo yaqaana cambalgs, yacni way is adkeeyaan ama way isxoojiyaan. Mid keliya haddaad qaadato haweenaydaasi uma saamaxayso inay dhasho nin lafa waaweyn ama qof lafa waaweyn, iyaduna ma lafa waaweynaanayso. Haweenada lafteedu markay caruurta ahayd haddii aanay qaadan arrintan, labadaas haweenku markaa lafahoodu ay ku waaweynaadaan waa labadee, waxa weeyaan mushroom iyo calcium. Mushroomku haweenkeenu ma isticmaalaan? Jawaabta inikeena nin daynaya waa geedkan shaashadda inoo saaran. Haweenkeenna intaad maqlayseen ama intaad arkayseen haweenay bulshadeenna ka tirsan oo mushroom isticmaalaysa, haddii aad soo aragtaan ii soo sheega, ama haddaaba dee garanaysaan marka iminka laga yimaado dadka qurbaha galay oo haweenka qurbaha joogay dee iyagoo waaweyn galay oo adoo islaana lafuhu xili bay ku koraan, haddaad tidhahdaan anigu qof weyn maan iminkan isticmaalaa mushroom, ma kuu noqonayso. Iminka waxaa laga yaabaa inaan dhalin bay admonobos ku jirtee, waxaba haddaad isticmaasho xataa iminka samaysankii lafahaagu oo reeri waqtigiisii wuu qaatay. Qodobka ugu dambeeya waa calcium. Haweenkeennu ma isticmaalaan calcium? Ha, ma ku filantay haweenaydu inay lafteeda ay noqoto very compact, very cumbalagas? Waa maya. Ama uyinteeleedday ka qaataan calciumta? Dumarkeenu inta badan marka laga reebo dumarkii hore ee meelahaas xoolo dhaqatada ahaa ee reer baadiye ahaa, dumarkeennu waqti xaadirkan la joogo ma qaataan ama ma helaan calcium ku filan oo ay caana ka heli lahaayeen ama dawooyinka sablamantiga ay ka heli lahaayeen ama sorska kale ay ka heli lahaayeen? Sidee buu mushroomku u waaweynayaa lafaha? Mushroomku waxaa ku jirta ama laga helaa faytamiin aada u culus, lafahana aada muhiim ugu ah, weliba awooddooda aada muhiim uga olayaa faytamiin D. Dadka isticmaala mushroomkana si fudud ayay lafahoodu ay isku bedelaan, xanuunada lafaha ku dhacaana kuma dhacaan, gaar ahaan xanuunka lafaha ku dhaca kumaba dhaco dadka isticmaala mushroomka. Aad bay waa very very low risk bay ku yihiin inay qaadaan xanuunada lafaha ku dhaca. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.